Ouais. maxaa la hayaa maxaa la hayaa baalku bii hagaag laa ihee waa talo maalin wanaagsan maalin wanaagsan asxaabteeda qaaligo maxaa haysan soo dhawaada soo dhawaada sorry telefoonaa durba igu bilowdee fadlan telefoonada iga daayo daayro soo dhawo soo dhawo aad baan idiin salaamayaa asxaabteeda qaaligow yaa arrimahan siyaasadda soomaaliya xoogaa waa ka maqnaaya marka haddaan si fiican idinku soo gelayaa ii warrama maxaa la hayaa yaa soomaaliya oo dhan soomaali maxamed oo dhan bay guul usoo hoyatay marka aad baan idiin salaamayaa soo dhawaada asxaabteeda qaaligo waa walaashiin ubax iigan oo idinle maalin wanaagsan maalin wanaagsan dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa asxaabee maxaa la hayaa adduunyadii waa qasan tahay yaa marka aada usoo dhawaada daahir cali soo kusoo qabanaya waan kusoo qabanaya absolutely dhan dadkaan salaamayaa marka barnaamijkaani daahir cali soo baa idin wada gudbin doona marka arinta aad baan idin salaamayaa asxaabteeda ya waxaana iri maanta waa mashxarad iyo dhaanto ya iyo bootid iyo adduunya laysku daro weeye ya marka aad baan idiin salaamayaa aad baan idiin salaamayaa wallaahi billaahi waan faraxsanahay meelo badan bay guul inooga soo hoyanaysa haddaynu soomaaliya oo dhan nahay soomaali weyn gobonimo badan baa usoo socota gobonimo badan baa soomaaliya usoo socota marka intaasaan rabaa inaan idinla qaybsado marka hore soo dhawaada soo dhawaada aad baan idiin salaamayaa walaalahay qofka idinla hadlaysa waa walaashiin ubax iigan xoogaa muddona waa idin ka yaro maqnaa marka aad baan idiin salaamayaa waxaan rabaa horta siideyntii qalbi dhagax waad la wada socotaan waana guul dhammaan soomaali maxamed usoo hoyatay wallaahi ninkaasi wuxuu noqday mideeye mideeyuu noqday soomaali waa mideeye waxay ku tusaysaa soomaali inayna meel kale jirin marka maanta guushaas aynoo soo hoyatay ilaa shalay aada loogu faraxsanaa marka waxaan dhammaan u mahad celinayaa marka u horeysa dhammaan waxaan uhe mahad celinayaa soomaali maxamed soomaali maxamed meel kastoy adduunka joogto wallaahi soomaali waxay dad waxaad tihiin dadka waa laisbartay soomaali oo walaalayaalo dhibaatadaasay qabaan bal qof baa facebook kaa arkaya 15 goor buu kusoo wacayaa ka igu soo celcelinaya halkana magacaada ka sheegayaa haddaad mar dambe isoo wacdo marka waxaan leeyahay soomaaliyey wallaahi billaahi aad baan happy uu ahay I'm so proud to be somali I'm so happy inaan soomaali maxamed sheegto dad baan ka dhashay qiimo leh wallaahi marka waxaan ogaanay soomaali inay mid tahay hal mid aadna waan ugu hambalyeynayaa aad baan idinku mahad telefoonadu waa iska soo dabayaacaan marka aadna waan idinka mahad celinayaa walaalahayga qaaligow dhammaanteen xil ina wada saaran buu ahaa xilkiina dhammaanteen inteeda badan waa wada gudanay maasha allah maasha allah walaalkan cabdikariin is out waxaan kaloon ka hadli doonaa arrimaha hadda ka socda etoobiya baynu ka hadli doonaa oo hadda shir hadda at this time aynu joogno oona naf iyo dowladdii federaalka etoobiya ay wada fadhido isagana waxaan rajeynaynaa guul soomaali meel kastoo joogtana guushaasi waa dee guul inoo soo wada hoyatay keliya marka taana waynu ka wada hadli doonaa marka waxaan idin leeyahay dee walaalahayga qaaligo soo dhawaada aad baan idin soo dhaweynayaa waxaad ii soo sheeg daahiro walaal dib iigu soo noqo hal mar dib soo codso si aan kusoo casuumo marka daahir calisow baa meesha igala qeyb qaadan doono arrimahan iyo mahad celintan marka
ninka cabdinaas la yiraahdo hada aragtaan pliis magaciisa meelahan ii soo qabto, waan baloo garaynayaa. Jooji telefoonkii fududaa wadidyaa, ruuxa ciyaala suuqiinta ade. There's no reason ani abraa igu soo wacdid bahalkii Facebook iga soo wacdid, marka stop it please. Marka dhammaantiin wayna kaas dad foo, haddaad wax walba ka hadlayso, war haddaad tiraahi Soomaali channel loogu yeeray Soomaali ordayo washayse waayi maysid oo foodo wada yaa. Marka wallaahi billaahi Soomaalida ilaahay khayra siiyo. Inteena fiican baa badan, inteena fiican ayaa badan. Waxaan kaloo halkan ka cambaaraynayaa, oon cambaareyn u dirayaa ma ninka safaaradda Kenya jooga ee Soomaaliga ah ee maanta ku dhawaaqay inuu yiri ashxan xumadiisa waxaan ahay Soomaali, ninka qalbi dhagax soo isdiintiisii dadkii dhiibay oo is ogaa, oonuna magacyadooda hadda aan halkan ka sheegaynin oo iswada og ayaa soo daayay. War miyaadan xishoorin, waxna isku filaynin. Wallaahi shame on you. Waxaasoo miiran baa shaqo loo dhiibanayaa, bal waxaasoo miiran baa hadda la leeyahay waxbay xil inoo hayaan. Marka isa dhibaato, wallaahi billaah shame on you, absolutely shame on you. Maadan soo daynin, shaqana kumaadan lahayn, surprise bayna kugu noqotay, ceeb iyo fadeexaadna meel la fadhidaan. Inta isdhiibtayna way is ogtahay. Marka Soomaalidana taariikhda meel madow ayaad last year August ka gasheen, weligiina waa kaga jiraysaan. Marka waxba ha isku dayina inaad ceebta aad meel ka soo gashaan, hadda limi sheegataan, haddaba that shows you what kind of leadership aad haysataan. Marka at least waxay ahayd inaad dhinacantaad kasoo gashaan, tiraahdaan hambalyo dadka hambalyeynaya uun, inaad iska soo gashaan mooyaane, ama iska aamustaan mooyaane, inaad maanta tiraahdaan xabaanu qalbi dhagax soo dhiibnay intaad nin weyn oo laxba sayid aan xil hayaa. Wallaahi aad baan kugu yaxsanahay, aadna waa kaaga xumahay. Marka waxaan leeyahay dadkan ilaahay xaqa tuso oo ilaahay caqli ha siiyo. Bini aadanka ilaahay dadba caqligooda wuxuu ku istaagaa markuu 7 years old yahay, baarigiisuna kora ama 15. Dadkan waxaad moodaa qalbi caqligooda ba inuu ku istaagay 15 years old iyo 7 years old oo ina fikiraynba. Midda kale annaga Soomaalida dadka qurbaha jooga iyo dadka banaanka jooga, dadku midhaa waxay u haystaan dadku dadaa waxba fahmaynin ya, oo waxba adduunka la soconin. Annaga yaa u sheega arrimaha Soomaaliya ka socdayna anagu aanu kaga warhayno, ogna dadka ay kharibi, dadka ayna maskaxda ka kharibi karin, way kana cilmi badan yihiin, kana caqli badan yihiin. Marka waxaan ilaahay taas halkaasan kaga baxayaa runtii kusii dheeraan maayo. Marka taa weeye waxaan halkana dhammaan uga mahadcelinaya dadkii ka xilka iska saaray, madaxda ah ee Afrika jooga, ee odayaasha ah, ee madaxda ah, odayaal dhaqameedka ah, ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Dhammaan runtii waan uga mahadcelinayaa xilkii badnaa ee iska saareen. Proseskani proses hal maalin intuu galay dhammaaday ma aha, proses muddo laga soo shaqeynayay buu ahaa. Axmed Madoobe ajiri xasanad Allah ka siiyo, waa ninkii ugu tegay meeshuu ahaa, dadkii xoogga badan geliyey ee damcay inuu ninkaa Soomaaliyeed xorriyadiisii uu helo bilaashka lagu haysto. Marka dhammaan madaxda Soomaaliyeed noocay doonaan ba ha ahaadaane ee arrintan xoogga ka geystay, walaalo waan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin. Marka ilaahayna waxaan leeyahay ajri xasanad idinka siiyo, dad nool baatiin walaalo jiraa tihiin. Marka jasakallaa khayr. Marka intaas nawataa. Marka waxaan rabaa arrimaha kalena aan ka wada hadlaynaa waxyar isuga. Keep calling. Alla muxuu show off yahay ninkaasi? Ninka halka naga soo hadlaya maanta oo dhan isla leenka aad ka goysid show off nimo unbuu u socdaay ogow. Daahiro isoo qaba unbaa ku arkaa, laakiin iima kamerada iima kaa soo qabanayso. I don't know why. I hope hadda inay kusoo qabato. Qoraxda ahayse waxba halkan kama arko. Marka waxaan leeyahay wakaa xaaladdu wataa, laakiin arrimaha Ethiopia haddaan wixii u galno Soomaalida, Ethiopia, Soomaali galbeed iyo Soomaaliya oo dhan waxa leena walaalayaal, waxa la midoobo. Hala midoobo, hala walaaloobo, waxa weeye wadan Soomaali galbeed dhulkeedii gacantu kusoo jiraa insha Allah. Waxa weeye aan kusoo taar oo kusoo qabanaya, laakiin samaa wixii ugu kasoo geli la ayaan la yaabana ma soo qabanayo ileeyahay.
marka isoo dalbo bal hadda marka wakaasa waxaan kaloo aan runtii ayaantan aad uga walwalsanaa oon arrinteeda aan aada uga walaacsanaa waxa weeye dhulkii soomaaliya dhulkii soomaaliya iyo etoobiya ay ka wada hadlayeen iyo badihii soomaaliya yaa wallaahi billaahi waa unfortunate in la yidhaahdo badiina lix bilood baa dib loo dhigayaa dhulkii soomaaliyana shaki la geliyo iyo khalkhal oo la yidhaahdo calashaan waxaad etoobiyaan walaalaynaynaa iyo etoobiyaanu kanaynaynaa marka arrintaasi waa arrin runtii aada u kharriban etoobiya dhul baa inooga maqan dhulkaa inooga maqanna waxaan rabnaa inaynu soomaali ahaan oo guud ahaan dhululkeenna aynu dhammaan u wada dagaalanno oon dhulkeenna sideynu ku qabsan lahayn aynu xoogga saarno war soomaali haddaynu nahay etoobiya haaf inagaa dhinac kale kenya inagaa dhinac kale soomaaliya inagaa leh meelaha waddamadeenniyoo dhan waa inaynu kaleym garaynaa waa inaan waddankeenni xoogga saarnaa inaan waddankeedeenni dib isugu soo ceshino ma aha inaan waddankeenni gorgortan gelinaa oo marba etoobiya intaan ka hadalno etoobiya aan idhaahno calashaan dhulkaygii iyo sidanaan samaynaynaa etoobiya waa dad dariskeena waa dad walaalaa waa dad dhul inaga dhexeeyo laakiin qof walba waa inuu xaqiisa helaa muhiimadda weesha taalle waxa weeyaan qof walba waddan walba waa inuu xaqiisa helaa inagu etoobiya dhulay leedahay inagu ma haysan karno waa inay xaqooda helaan inaguna same thing waa inaad madax walba iyo qof walba oo soomaaliya uu mar walba ku taamo oo uu niyadda geliyaa inuu dhulka maqan yahay dhulka soomaali galbeed hal qabiil ma laha hal reerna ma laha soomaali maxamed oo dhan baa leh soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa marka waa inaan dhulkeenni aynu intaynu dadka dhulbalaarsiga ay ku samaysanayaan waa inaan dhulkeenni inagu soo ceshanaa qaarad dhan baynu noqonaynaa adduunyada meelaan wax uga baahanaynaana runtii ma jirto haddaynu inagu soomaali ahaan iskula tashano dhululkeenana meel kastoo yihiin baynu u dacwoono aynu dhulkeenna dib usoo ceshano marka hadda aniga mainly waxaan arrintan usoo galay waxay ahayd arrintaa qalbi dhagax oo aan rabay inaan dadka uga mahad celiyo dhammaan inuu maanta free yahayna runtii ay tahay arrin weynoo inoo soo korortay midda kalena wallaahi maku wuxuu iigu soo qaban la yahay baama la yaabanahayba marka somehow kaamiradaa diideysa inaan soo qabto oo arrintan laygala qayb qaato waan aada baan rabi lahaa kulli maanta waa iska celebration arrimaheena soomaaliyana soomaaliyay walaalayaalow dib ha loo fikiro soomaali waa soomaali soomaali weligeed waa halkaasay weligeed ahaanaysaa annaga na loogu hanjabi maayo maalin walba waddankaagi halkaasay walba qaadanaya iyo waddankaagi halkaasay qaadanaysaa innaga sharaf rac weyn bay inugu tahay madaxdeennana in lala xisaabtamo oo lagala hadlo waa arrin aada muhiim u ah soomaali walba qof meel walba adduunka uu joogana dhulkiisa iyo dadkiisa xilbaade ka saaran marka anugu waxaan leeyahay dadkan hadda ku mashquulay annagaa qalbi dhagax soo dhiibnay saad aragteen ay ku dhiibeen especially duqa magaalada yarisow arrintii ugu weyneed ugu dambeeyey ugu weyneed isaga uu ka qayb qaatay inuu haddana maanta ay intay etoobiya kasoo hadlaan yiraahdaan annagaa soo dhiibnay arrintaasna waa arrin aada u xun arrin in laga feejignaadana weye qof kastoo soomaali ah bayna ku dhici kartaa qof arrinta siifka ah ma jiro maanta qofkaa walaalkaaya hadday ku dhacday oo ay intay saa sameeyeen oy social media saad aragtay uga hadlayeen haddana maanta damcaan inay liban ka qaataan dee waxa weeye qof kastay ku samayn lahayeen sidaa laakiin too bad dad baa u jooga soomaaliya dad iyo ilaahayba way leedahay marka waxaan leeyahay raggaasoo please waa inaad please isku xishooda isku xishooda kulli taariikhda idin qoreysa mana baalkana iima soo qabanayo dadka ma garanayo waay daahiroo dib iigu soo noqo walaalo sababta iima soo gelayo sida isoo gaaraysana anigu weli qalbi dhagax lama hadal oo jaanis uma helin laakiin sida hadda isoo gaaraysa waxa weeyaan uu imaan doonaa qalbi dhagax isagaa imaanaya nairobi arrintanna ma doonaya inaan kasii hordhaco waa la wada ogyahay asaga ayaa afkiisa ku sheegi doona sidii loo dhiibay riisankii lagu dhiibay iyo wixii dhibee soo gaaray markii la dhiibayey kulley anigu waan wada ognaa dadhay la dhiibayey baan anigu la socda arrinta laakiin asaga ayaa arrintiisa runtii aan u daynayaa ma doonaya inaan kasii hordhaco oo arrimihiisa ka hadli doona maadaama maanta uu furi yahay wixii loo qaban karayna loo qabtay soomaalina meela joogtaba u kacday wallaahi soomaali waa midowday soomaali mar ninkani mideeya in loo bixiyo weeyaanba because soomaalida awrasaa iskuma aqoonin dagaalba waa dhacay
marka la isma aqoon ilaa heerka ay la isku wada damqanayo laakiin waxaa la ogaaday soomaalinimo maara wey meelasha joogtaba wallaahi inay isku damqanayaan oo soomaalidu midowda ay ahatahay ninkii isku dayay dhul soomaaliyeed inuu qabsadana wallaahi dhibaatihii hoogunba kaasoo raacaye wax kaloo kaasoo raacayo ilaahay abuurtay ma jirto ninkan ra-iisul wasaaraha haddaa idhaahdo ra-iisul wasaaraha etoobiya waa wiil yar runtii oo very fast ku socda aada buu fast ugu socdaa aniga interviewyadiisi wareysiyadiisi markaan arko ee uu leeyahay xamar dadkii ka shaqayn lahaa xamar dadkii ka shaqayn lahaa hasoo diyaar garoobaan uu dadka ormada ugu qudbeynayay iyo dadkiisa wallaahi billaahi aada baan ugu qasli waxaa ihi kan yari adduunya wuxuu war ka hayaa ma jirto soomaali aqoon buuna u lahayn sababta hadduu aqoon u leeyahay madaxdii ka horreysay minister aawe iyo dadkii ka horreeyey baa sidaa ku dhahadli lahaa marka isagoo ofiska fadhiya muddo yar oo dhowr bilood ah inuu durba haweysto inuu xamar ka taliyo ya wallahi waa arrin aada loogu qoslo soomaali baadan aqoon u lahayn laba maalmood bay ku qarxinaysaa dib dambena laguma arkayo marka I suggest inaadan soomaali haweysanin annaga arrimaheen maanta etoobiya ka dhex taaganna waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha axmed ebe ya waxaan ka codsanaynaa inuu waddankeena xornimadiisa dadkiisa siiyo onlf maanta way la joogtaa waxaana filayaa dadkii ugu soo dagaalamay ee xoriyadda raadinayay cid uga xaq badan ayaga inaysan jirin maanta cabdi cumarna waxaan rabaa inaan idhaahdo cabdi cumarow golley hadal iyo cay iyo aflagaado toona maanta anigu kuguma soo gelin meeshan laakiin waxaan kaa codsanaynaa walaala dadkii inaad midayso martida kuu joogto soo dhaweysid dhulkaaga sidaad ku heli lahaydeen naxooga aada saartaan dowlad baa tahay waa inaad is og tahay cabdi cumarow madaxweynaha kelalka shanaad waa inaad is og tahay inaad qof noolo waddan leh aad tahay meeshaada aada joogto cidikaagama awood badna marka yaana waddankaaga lagugu kortalinin dadkaagu waxay rabaanna waxaan ku oran lahaa waa inaad garab siisaa oo xorriyadda iyo dadnimada ay raadinayaan waxaan kuleeyay allaha ku garansiiyo waxaan filayaa bainow hadda ina arrinta aad kusoo kartay shidaalka laleeyahay waa la furay waa laga daah furayna waxaan aada u rajaynayaa inaad barashar badan saartaan ood xoog badan gelisaan kolay niman baa usoo dagaalamayay intaana usoo taagnaa ayagaana saaraya xoogga oo wax shidaalka maanta etoobiya dhulka soomaali galbeed wax iisigaa iskala baxaya haddii iisigaa laiskala baxayo 100 sano ka hor baa la iskala bixi lahaa laakiin wiilkan yarka ah ee moodaya inuu adduunyadoo dhan gacanta ku hayo ee durba bilaabay shidaalkiibaan ayaan xariga ka goynayaa ee durba bilaabay xamar baan ka talinayaa ee durba arrimahan aynaan war sheekaba meesha inoogu jirina iska hadhadalka ahayd rabo inuu ka dhabeeyo dee wax u suuroobaysa maaha sababtoo ah waa inuu ra-iisul wasaarahan la ogeysiiyaa war laba waddan oo shaqo isku lahayn baynu nahay annaga waddan baad naga haysataa micnaheedu maaha annago dhan baad na qabsanaysaa marka wax loo dulqaadan karana ma aha nimankan madaxda ee soomaaliya joogtana hal mid baan waxaan odhanayaa war intaad waddankiina gorgortan iyo badaha aada gelinaysaan war waddan baa idinka maqanay waddankiina usoo dagaalama oo raganimo nimankan tusa wiil yaroo kuleeg weeye hadduuna kaa yareen madaxdan ama farmaajo hogaaminayo ee soomaaliya fila soomaaliya joogta wiilkan yarka ah ee maanta haweysanaya inuu xamar uu keeno niman etoobiyaan oo ka taliya war dee ogow wuu kuleegaya ama uuba kaa yaryahay marka caqliga uu ku fikirayo iyo hamada ku jirta iyo kalsoonida ku jirta inuu adigaba ku qabsado ya ilaahay waxaan ka barayaa inuu wax garasho intaa lee ku geliya adigana sababtoo ah maanta kaama awood badna uu kaa dadbadan yahay waa 100 milyan oo gaajo ah it doesn't mean inuu adiga ku haweysan karo inuu ku qabsado oo maanta isagu waxbaba ku dhaaminba soomaaliya etoobiya maanta waxay isdhaanta ma laha marka intaad gorgortan kula gelayso ood waddankiisa marba meel ugu tegayso ood qiimeynaysid waxa weeye adiga in lagu qiimeeyo adigu waddankaaga aada gorgortan kala gashaa oo tirahda war dhulkayga waa u baahanahay goormaad isiinaysaa ood dhiil la gashaa marka madaxda soomaalida anigu garan maayo meel loo wato laakiin ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kalsooni badan iyo awood badan siiyo annaga iyagan soomaali ahaan hogaamiya marka ma doonayno markaa marba madaxweyne yaroo waddan u dhow qabsaday ama etoobiyaan ahaada ama meel kale ha ahaadee inuu soomaaliya haweysto oo uu isku dayo inuu yiraahdo raal ahaada telefoonna isoo gelaye oo uu isku dayo dee inuu waddankaagii uu haweysto ugu waxa weeye waa ayaan daro aada u weyn
إيفن هيد لا دحيو إيه دواقد ودد كيس وقول دواقيو وحد وقاتان حدين إنه صومالنا هي بهدل وين بينو قطاي صوبت هدد كعقل بدن والله صومالي أنت قبل كرتو طبعا لبعتن بعد شكتين بقول كمليون أيهين أيو إثيوبيا وما ملايين أيو شن طبعا كمليون إنه نها أنت إنه قبل كرن إنه قبل كرن صوبت صومالي ماشي تكتادون كوا لقي قنا ماشي تجام ببسني صدق نقطه يمال جلن هدي نقطه إيو عقلي إيه هدي نقطه ما رب ما رح كان قدر ما رح كان كي يدون كي نبي ما رح كان قنا يعني وري يتنك مركا إني إنه هويسن كرو ويلي رشلي توبي ما رح كان قدر ورزق بسارة أرين تاس أنا جو حيقول نقطة speechless علشان إنه إيفن هويستو يا إنه كحلو يا إنه سوشيال ميديا لسه استعجل رئيس وساره وركانا إنه دتك يسوق قد بايو وركانا دتك إتوبي إذا كشقين دتك حمر إذا كشقين لها أيان أنا جون الرهادين يا إذا كنا هكرا تسكو هاي ستان إنه و وفني unfortunate مركا أنا جو واحد بدنا كوسي جري مايو نحن ربي إنان صا إن الصا حرق لكن سمها مو بقيس وقال لي يبقى كاميرا دا مقابلين بقى ماركا كاميرا دا دوتك مقابلين يسو ماركا وحن رجينا يا انو انتاسان كقبا حياكو سي ديران مايو ان داتكي دي سوقل لها اما ان وسو عسومي لهانا ايما سو قابلين يو داهر على سوان اركان دور مر انا سو قابل الا ذا لكن مرحبا انا اقول لك ان تابت لك ان اقول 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 لك ان مانتا لك ان اقول لك ان اقول لك يا مانتا لك قلب اقول لك ان اقول wax walba oo dhacay oo adduunkan ka dhacay oo Soomaali maxamed ahna taariikhdi galeysa in ninkan Ethiopian kaan aanu inta umban oran laha ninkan la yiraahdo Cabdi Umar Cabdi Umar naanu waxaan oran laha kaliya wax kale ma oranayee Cabdiyo waxa weeye arintu meel xun bay mareysa maanta martidi oo naf way kula joogtaa waxaanu ka codsanaynaa inaynu midowno مجا وحبا كل الكشنات يوحبا أول نف يوحبا دي دي إس آي يأري ما حس إنه يصور دماغه ويصور جب جبودو أيام رنتي رجينيا أنا وردنا رجينينا كل جين مدحت الصومالي وحن كعد سنة إنا إنا الصومالي وردنا مدايسان إنا إنا الصومالي هل نقنو إثيوبيان وإثيوبيان وادد بكيسلة وأقول مهر علني إنا ما أنت إنه نوسو داية قلب دجح وادد كيسة قلب ده شيء ولا ليه ها أنتي ديمين مال في عنا سدكتي soo aadna soo deysay anigu runtii taamaad waan kaaga haynaa laakiin waxa weeyaan laba wadan oo daraseenu nahay qof walba respect iyo xuquuq baa isku leeyahay qof walba respectigiisa inuu helo xad buu leeyahay xadkiisa qofka kale xadkiisa soo dhaafin inta baan oran lahaa marka anigu farinta yar ee gaaban baan runtii u soo galay oo wax weyn oo runtii dhahayaa ma jirto kale dhalinyar dad badan baa la isoo qaba laakiin dibka taagan waxa weeye وإيسو قبل لا إيها ويكيسو قبل لا إيها ما قررنا يواي لكن كلي إن وحالة سمين دونا أون وحان إيجينا سيدي أدو سيحة النقطة تلاذة دينا قلب دينا حساسة صاحب ليا وكلي شيغن دونا أهرميه صودن ماركا wax kale weyn ma oranayee anigu waxaan leeyahay un kaliya walaalayaalo aynu midowno aynu walaalo noqono isku dad baynu nahay isku dal baynu nahay isku diin baynu nahay isku dhaqan baynu nahay innaga yuunan nin maanta wiil yar oo dhowr iyo afartan jir ah oo maanta qabsaday Ethiopiana fadlan yeynan chaaniska yeynan siin wadankeenu ku haweysto ya waddan keen in la haweysto oo badihiisa la haweysto waa inaynu aad uga digtoonaana sababtoo ah dad la haweysan kara ma nihiin wadanka aqoon bayna inoo lahayn dadku aqoon bayna inoo lahayn marka bagab halkana isii iga halaabay marka Soomaali aqoon baan loo lahayn maxaa la yiri libaax ninan ogeyn baa hilib karita
والصومالي نينك اسكو داي انو واخ كا قبسدو اما ديباتو او جيستو ايغو 10 مليون بين والله بيعت كعبينين marka waxaan leenahay dadkan isku dayay in moodaya Soomaali inay liidato ama Soomaali inay waxba qabsan karin cadalkaahin walaashi aad baan u salaamayaa een inay waxba qabsan karin waxaan leenahay war Soomaali ayagu umba isku daran mooyaan in inta sheeya dhirac haduu ka soo garo wallahi waan waxba ka qaadeynin annagu ayirsanayno iyo dadkan shisheeyay naga faa'iideysanayay intay xamar dhex yimaadaan qaraxida ugu qarxinaya carruurtay dadka iyagii leenaya mar baanu ka baxaynaa mar baynu baas garaynaynaa xilligaas oo hadda waaba soo dhaafnay oo qaraxyadii iyo sheekadu way soo yaraatay laakiin ninka isku daya inuu annaga Soomaali ahaan noogu hanjabo waan ku qabsanayaa iyo halkanaanu ka shaqaynaynaa laba qorax oo lagugu dhiftaa kugu filan marka annagu badaha iyagaad rabtaa inaad beenbeen kusoo dhinac kusoo gashide dee adiguna qaraxyadana la qaybsanaysaa marka Soomaali they don't play Soomaali dad lagu soo ciyaari karo ma aha Soomaali dad meel soo ka joogana ma aha marka yeenin idin hodin masaakiinnimada nahay iyo danyarada nahaysa iyo gaajada dadka iyagii haysa iyo dhibka aan maanta ku jirno annagu gacantaydi isku geysanay dadka shisheeyaho hamoodina inaanu vulnerable nahay oodna qabsan kartaan ama waxna qabsan kartaan marnaba ha ku fadhiina marnana ha u fadhiina taas sababtaasi ma dhacayso annaga isku mashquulsan waan barabnaaba shisheeye inuu noo yimaado sababtoo ah inta annagu isku mashquulsanna iyagaan ku mashquulaynaa shan qaraxo afarta dhinac lagaaga garaaco yaa baa gebigaagaba kugu filan marka dadkan waa experts dadka sidii annaga la suukaya adeegsanayay baan expert noqonay marka waxaan lahay dalalka shisheeyaho watch out wax meeshan waxaad moodaysaan meesha ma yaalo soomaalina dad lagu ciyaari kara maaha dad badahoodii dadkooda la qaadan kara maaha pirateskii baa soo noqonaya wallaah yaa pirateskii caanka ahaa ee badaha mar horena la wareegi lahaaye iyagoo yaryar oo wiilal yaroo badaha ku jiray oo dagaal weliba ku jiray oo dhib ku jiray haddana badihiisaan arkay u difaacayay ee adduunka oo dhan ka saaray yaa inkastoo khayraadkii wixii aan la baxnayn laakiin de weli gacantayadiiba ku jirtaa marka kuwii baa maanta taagan marka dalalka shisheeyaha waxaan leeyahay soomaali meel lagu soo ordo maahe soomaali waxba ha kusoo degdegina intaasan anugu idinkaga baxayaa marka waxaan idin leeyahay walaalayaal asalaamu calaykum de waa walaashiin ubax iigan anigu runti way dhibtay arrimaha soomaaliya in sidaa fudud social media uu nin madaxa inta soo istaago saa ogaha hadlo ayaga dhexdooda way dhibtaa marka intay nin walaalkooda iisi intay u dhiibaan oo waxaad aragtay ku sameeyaan yaa taabid buu hanika diyaaradda la raacay ee axmaarada u dhiibay isagu ahaa isaga iyo nooc la mid ah ayaana maanta waxay sheeganayaan inay leeyihiin annagaa sii daynaya annagaa kanayna shame on you marka intaasaan idinkaga baxayaa marka intaynan caqliga lahaynna soomaalida ahna ilaahay waxa u baryaa ilaahay inuu caqli buuxa siiyo naxariis badanna ilaahay isugu geliyo inta caqliga lena waxaan leeyahay walaalayaal dadkiina waddankiina wuu idin baahan yahay markastana waan sheegaa qof walbana uu sheegaa social media ku jira marka waddankeena daynu u kacno aynu wax qabsanno marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaligow aad baan idin jeclahay dhibka soomaalidana wallaahi aad buu u damqaa for some reason aniga aad buu iigu weynyahay oo ma jecli qof soomaaliyeed iyo qadiyad soomaaliyeed calankayga soomaaliyeed oo calankayga buluugga ah in lagu ciyaaro iyo in dhib loo geysto iyo in la ceebeeyo toona anigu dhimashaa runtii ka xigaa marka soomaali baynu nahay soomaalinimada ha loo dagaalamo soomaali meel kasto adduunka joogto soomaali baynu nahay soomaalinimada aynu ku dhimano wixii hore dhinimaalayacdhiga waa iskala soo tegay marka waxa meesha hadda khiyaaliga sheekada way iska soo dhammaatay reyaalitigu waxa weeye maanta waddankeenii soomaaliya meeshuu doonaba ahaa ahaadee calankaa doontaba aada wada tide maxaynu waddankii hadda u qaban karnaa yaa dadkii waxbaa la wada bartay marka waxaan rajaynayaa dadkiina shahaadooyinkii digriyada qaatay aan anugu ka mid ahay waddankii dib in loogu celiyo anugu waddankii dib waan ugu noqonayaa insha allah waxaan bartay waxay caruurteeda bartana waddankaygii baan dadka ugu anfacayaa marka intaasaan idinkaga baxayaa waan ka xumahay daahir cali soo walaalo waa ii kaasoo qaban waaye marka mar kalena isku soo noqonaynaa insha allah oo arrintan aada loo sii falaqayn doonaa lakiin ma doonayo inaan kusii dheedheeraado inta unbaan rabaa inaan idiiraahdo dee midnimo yaa midnimo soomaaliyeed baan aada ugu faraxsanahay soomaali maanta waa midaysan tahay yaa soomaali maanta way midaysan tahay wax inoo soo dhowaan karana ma jiro
marka waxaan leeyahay ilaahay hayna guuleeyo, ilaahay awoodda hayna kordhiyo, ilaahay qalbigeena burcadaha isku mariyo.